waxay arintaas ahayd waxaan maalin ku go'aansaday dadka baan shir gareeyay sida madaxweynaha u arki lahaa asxaabta kala duwan waxay dhahaan filis video iska duub fariin u dir laakiin intaba waan ku soo daalay laakiin markani waxay ahayd go'aankii ugu dambeeyey aan ugu tagi kara madaxweynaha ama anagoo rajay u dhigi karay markaas waxaan sameeyey inaan broses samaysto aan dhaho qorshahan samayso filis qorshahan aan ugu tagi kartaa madaxweynaha qorshahaas uu ahaa inaan dhaho madaxweynaha waxaa jirta ballanqaad uu sameeyey sida qarax oo kale inuu qofkii qarax sheega inuu madaxweynaha loo geyn karo uu madaxweynaha arki karo laakiin anigu qarax ma heli karin qaraxna ma keenayn laakiin waxaan is yiraha dad kuwaan kale aada samaysida madaxweynaha waa laguu geyn karaa dilka waxaan is yiri filis waxaad samayn kartaa adeerka xildhibaanka waad u tagtay waxaas dhihi kartaa haddii aad adeerka waxaad dhihi kartaa adeerka inaad niman tiraahdo way ii adeegsadeen niman waxay dhaheen nimanka adeerka dil oo qarax yacni gurigiisa geey oo kale haddii aad tiraahdid niman baa udhe idhaartay aniga waxay dhaheen adeerka dil oo kale dowladdan aad la wareegto la shargarayso yacni waxay ku arkeen qof wanaagsan oo badbaadinaya adeerkiisii nafsadiisaba oo dadka dhiirigelin u samayn karaa marka just kalena madaxweynaha waa lagu geyn karaa waxaan sameeyey waxaan tegey guddoomiye degmadii waa beri ii ahayd oo ii dhaweyd markaasi waxaan u tegey taliyihii halkaa joogay taliyihii waxaan u sheegay inaan taliyay niman ii dhaarteen laba nin subaxii saaka ayaa ii yimaadeen igu dhaheen adeerka xildhibaankaha soo dil oo gurigiisa qarax gee anigana aan ila soo shargaray waxaan rabaa in adeerka ii badbaadisa anigana ii badbaadisaa nafsadeyda sababta nimankaas way ii dhaarteen anigana way dilayaan adeerkina way dilayaan taliyihii wuxuu igu yidhaahday haye waan ku badbaadinaynaa nimankii halkay joogaan waxaan ku wari gurigayga meel udhow bay igu ballamayeen shan saac oo berito jimco ahayd bay igu ballamayen halkaa igu imow bay igu dhaheen shan saac kadibna baan rabaa inaan laabtii qaad u qaada laabtii guriga u geeyo taliyihii wuxuu igu yidhaahday waxba ha walwalin ciidan baan kugu diraynaa meeshaan geynaynaa alaabta la qaadayaa markaa kadibna waa lagu badbaadinaya waa xataa gabar fiican oo madaxweynaha loo geynayo xaqiiqda waan farxay oo waxay ahayd fursadii ugu qurux badnayd aan arko markaasi oo yacni waxaan isiri madaxweynaha waa lagu geynaya laakiin ma isdhahayn ba wuu isbedelaya wax walba markii shan saac la gaaray taliyihii wuxuu igu daray ciidan dharcada meeshii baa la geeyey oo lagu daadshay anigana waxaa lagu yiri meesha fariso si nimankii kugu yimaadaan shan saac markii la gaaray nimankii waa la waayay sababto nimankii wax jirmay bay ahaynba ciidankii way waareereen waxay isdhaheen maxay tahay wax khaldan gabara lama soo wicin lamar lagama hayay nimankii mana aysa imaan aniga waxaan isiri filis sideed uga badbaadaa sheekadaani oga dhex baxdaa madaxweynihiina lagugu geeyaa taleefoonkaygii baan soo qabsaday dhegtaan saartay waxaan isiri waxaan idhi nimankii way soo wacay waxay naga soo waceen lamar noo lamar ah berigaas waxaan maqli jiray markaan imid muqdisho waxaa jira lamar noo lamar oo al-shabaab dadka soo wacaan yacni argixisada ama waxaas kale lambarkii baan isiri filis la wadaag marka lambarkii baan dhegta saaray waxaan idhi nimankaas way soo waceen waxay naga soo waceen lamar noo lamar ah waxay nagu dhaheen waa fashilan sheekadaadii niman baad u sheegtay kumana hirgelaysa waxaad samaysay waan ku dilaynaa camal haddaad sheekadii aad sheegtay waan ku dilaynaa ciidankii way soo kaxeen xaafadeedii bay keeneen waxay dhaheen insha allah waxba ma dhacayaan nimanka anaga keenayna oo ku badbaadinaynaa isla waqtigiiba adeerkii oo markaas baxay oo yimid yimid oo soo laabtay adeerkii wuxuu yidhaahday gabadhani waa al-shabaab nimankiina ayadaa la shaqaysa haddii hadda keeni weysana ayadaa la dilayaa oo yacni loo haysano ilaa ay keento nimankii dowladdii kuwii saldhiga ay soo wacay anuu gurigayga jooga telefoonka iga soo waceen waxay gudheen filis xaggee joogtaa waxaan kuri gurigan jooga taliya noo imow bay dhaheen degmada noogu imow degmadii baa nagu tegey markaan degmadii ugu tegey waxay gu dhaheen adeerkaaba dacwo kuusu dacweeyey waxay dhahay gabadhaasi waa al-shabaab waxayn la shaqaysaa nimanka al-shabaabka nimankii baa lagaa rabaa meesha aad geysay xaqiiqda anigu nimanka ma aqoon waxayga dhanba waxay waxaan anigu suukan keensaday waxaan kuwar taliya aniga nimankaasi ma aqa meel ay jiraan mana garanayo sababto aniga waan waayay nimankaas aniga in la xiro waan rabay laakiin wuxuu igu yiri adeerka uu kusoo dacweeyey wuxuu yihi jircoho loo gudbiyay gabadhaasi isla waqtigiiba waxaa laygeeyay jircow xabsiga jircow oo laygu xiray jircow waxaan ku xirnaa hal bil iyo bar waxay arrintaasi ahayd waxaan maalin ku go'aansaday dadka baan shargareeyey sida madaxweynaha u arki lahaa asxaabta kala duwan waxay dhahaan filis video iska duub fariin u dir laakiin intaba waan kusoo daalay laakiin markani waxay ahayd go'aankii ugu dambeeyey aan ugu tagi kara madaxweynaha ama anagoo rajay u dhigi karay markaas waxaan sameeyey inaan broses samaysto aan dhaho qorshahan samayso filis qorshahan aan ugu tagi kartaa madaxweynaha qorshahaas uu ahaa inaan dhaho madaxweynaha waxaa jirta ballanqaad uu sameeyey sida qarax oo kale inuu qofkii qarax sheega inuu madaxweynaha loo geyn karo uu madaxweynaha arki karo laakiin anigu qarax ma heli karin qaraxna ma keenayn laakiin waxaan is yiraha dad kuwaan kale aada samaysida madaxweynaha waa lagu geyn karaa dilka waxaan is yiri filis waxaad samayn kartaa adeerka xildhibaanka waad u tagtay waxaas dhihi kartaa haddii aad adeerka waxaad dhihi kartaa adeerka inaad niman tiraahdo way ii adeegsadeen niman waxay dhaheen
نيمان كادر كادل أو قرح يعني قولي سجيو كله هدي أتري هدي يوم بايو دي إيدا أتري أنا كا واحد إن أدر كادل أو كله دولة دنا له وراك تلا شر جريسو يعني وح كو أركين قف ونعكسن أو بتبادين أيه أدر كسي نفس دي سبعة أو بتكدي رجلي وصمين كرا مركز تست كلنا مدحوينها والجو جين كرا إن وحن سمي وحن تجي قدومي دقبدي وبرئي أحد أو يدو المركزي وحن أتجي تليه هي الكاتشوجي تليه وحن أوش هاجي إن تليه نمن إيد أرتن لبنان إيش صبح ساك أي إيه مادين يقولي هن أدركا حلمان كها سود الأجور جس غير حقي إن أنا جن أنا نسوي شرجري وحن ربع إن أدرك لي بدال سنة جن إيه بدال سنة نفس ضيضة صوت نمن كسو إيد أرتن إن أنا جن ويد ليان أدرك نويد ليان إن تليه ويد هذي هي ونكون بدالنا نمن كي حلكي شوجان حكور جوري جاي مير قلوا بيجوا بلا مين شنسع وبريتوش معه هاي بيجوا بلا مين هالك أيجوا يما وبيجوا دهن شنسع كدي من بان بان ربعين على لابتي قاو قاضى لابتي جوري جايو تليه حيجوا يره هذا وحبها والولين عيدا بان كود رينا ماشان جيننا لابتي لقاضية مركا كدي من أول ببادينا يا وحتى جبر في عنا مدحوينها لو جينا يا حقيقة وان فرحي وح هاي فرصة دي جوك روح بدنا يدان الكو مركاسي يعني وح نصير مدحوينها ولو جينا لكن ما يصدهن بو يسبدله وحولبا een markii shan saac la gaaray tali wuxuu u diray ciidan dharcada meeshii baa lagay oo lagu daatay anigana waxa lagu yiri meesha fariiso si nimanka kugu yimaadaan shan saac markii la gaaray nimanka waa la waayay sababtoo ah nimanku wax jirmay bay ahaayeenba een ciidanki way waareereen waxa isdhahan maxay tahay wax khaldan gabadh lama soo wicin lama laga mahay nimanki een mana eeyso iimaan aniga waxaan siri filis sidoo uga badbaadaa sheekadan oo dhaxbaxda madaxweynihiina lagu geeyaa een telefoonkaygi baan soo qabsaday dhigtaan saartay waxaan isiri waxaan iri nimanka way soo wacay waxay iga soo waceen la marno la mar ah barigaas waxaan maqli jiray markaan imid muqdisho waxa jiray la marno la mar oo alshabaab dad soo wacan yaani argixisada ma waxaas kale lambarkii baan isiri filis la wadaag een marka lambarkii baan dhigtay saaray waxaan iri nimankaas way soo waceen waxay iga soo waceen la marno la mar ah een waxaan ugu dhahayn waa fashilan sheekadaadii niman baad u sheegtay in kuuma hirgelays waxaad sameysay waan ku dilayna amal in hadaad sheekadii aad sheegtay waan ku dilayna idinku isoo kaxeen xaafadeedii bay keeneen waxay dhahayaan insha Allah waxba ma dhacayaan in nimanka aniga keenayna oo kubabaadinayna isla waqtigii baa adeerkay oo markaas baxay oo yimid bay joog yimid oo soo laabtay adeerkii wuxuu yiriiday gabadhani waa al-shabaab nimankiina ayada la shaqeysa hadii hadda keen weysana ayada la dilaya oo yacni loo haysana ilaa ay keento nimankii dawladdii ku saldhigay soo wacay anigu gurigeyga jooga telefoonkayga soo waxaan xiguuday filis xagee joogtaa waxaan ku gurigan jooga taliye noo imoobeydeen degmada noogu imo degmadii baan ugu tagay markan degmadii ugu tagay waxay ugu dhahayn adeerka baad dacwo ku soo dacweeyay waxay u dhahay gabadhaasi waa al-shabaab waxayna la shaqaysaa nimanka al-shabaabka nimankii baa laga rabaa meesha aad geysay in xaqiiqda aniga nimanka ma aqoon waxayga dhan waxay waxaan anigu suuqan kaasaday waxaan ku urtaliyay aniga nimankaasi ma aqa meel ay jiraan mana garanayo sababta aniga waan waayay nimankaas aniga waa in la xiro waan rabay laakiin wuxuu igu yiri adeerka ugu soo dacweeyay wuxuu yiri jircow loo gudbiyay gabadhaasi isla waqtigii waxa la geeyay jircow xabsiga jircow oo laygu xiray jircow waxaan ku xirnaa hal bil iyo bar